saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaan fiidiyo duubo oo idin soo harfariisto wax kale maaha. Waa xanuun iyo dhibaato ani aad dareemaya caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walbo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi karo waa soo ooyey, intaa rafaadi karo waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo fiidiyooga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaan ka yimaadeen, ma fahanteen? Fiidiyoogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo eeya oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Fiidiyoogan waxaa iga duubay biyoba wuxuu iigu daray kaniin maallaha mise wax daawo oo iigu daray adi. Anyway, fiidiyooga buu iga duubay wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jiray aasi, keligiisna uu iga murikaateen jirino caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa horeybaa u xiray nimanka, ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira u dirdiro saaxiibadii ahaa, ma fahanteen? Anyway, Farxan Qarole lagu dacweeyey, waa la xiray cidid qaana taqaano. Hadda adiis markaa imaadayna caawo waa arkay fiidiyoogii wareegay. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalina ma jirto oo gabar walaashiin ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, bliis ambliis, maanta garabaa idinka ehen ma haystaani, garabaa idinka ehen ma haysto. Gabar la farxumeeyo ama la qasboonin anigu ma horeyn. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo. Walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo, bliis. Xumaan ha ii fahmin, anuu haddaa naag wax anigaa sameeya ahay, bliis. Fiiri fiidiyooga, waa aragtay sax? Fiidiyooga naag raaxaysanaysa diracna ma wada, rajastiinna ma wadato, ilaahay baa kugu dhaarshiyey. Haddaa kalaanba beena sheegaya ilaahay baa ijeeday halkan sama uga makaco, ma fahantiin? Fiidiyoogaana markii hore laigu rukaatiinayay dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Loosey baa markhaati ka ahay, Baabijay baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay. Wax cusub maaha, bliis. Garabaa idinka ehen ma haysto, waa idin baryayaa. Bliis, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo ay damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, bliis, adigaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ehen ma haysto, mustaqbal baa leeyahay. Hooyo inaa noqdaa rabaa, uwad aa dhalo. Hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado, weligey waa jeclaa, laakiin nacas kasba.